kala kumata shta daayr hadan ku sheegiya governa saad oo ku tashta wallahi billahi tala dadkaasna waa dad diigle hayaatale nolosha si waxay u noolayeen si karama karamada ay u noolayeen ama waa dhimanayaan ama guul be keenayaan garanaysa idinku waxaad keenaysaan male tirada waa ka badatay waxa weeye baalki way war waxan war aniga waxaan fahmi waayay abgaalka maxaa ka qaldan durama miya u baahantiin haye war maxaa waxaan wax wax dhaafeen durama miya u baahantiin durama miya u baahantiin fiiri dartiin baa umad kasta ula dagaalay dad kasta u qaybiye u kala raacday group kasta ula dagaalay group kasta wax aniga iima ogidiin dameer caadi ah tii waxaad ii ogtihiin ma jirto maxaa umadaha ku heystay inaa idinku badbaadanayo maxaa aniga iga galay G3 iyo balaayo iyo bakhti iyo maxaa la dhahay futay hawiye maxaa iga galay dartiin baa iga gashay inaad libin leedu ku kor keenin baa aan ka shaqeynay qof ku fahmaya iyo qof ku og ma jirto eebo iyo warayaa qolle isku tagaya eebogayo eebooga war dagaalkan ku jirna maba ogaba hadda inta yartahay faraax ka qaada dadka waa u jeedaa guulaha isdaba jooga iyo sida laydii bahdilay iyo magaciina meeshu taagaya iyo inaad baabah noqoteen baabah inaad noqoteen baabah war xaniyo isgalsha xaniyo isgalsha xaniyo isgalsha rag waxa weeye laandheeryaala oo isku kalsoon oo meel kasta mari kara oo daba kasta jibin kara oo dirbi kasta mari kara waa idinka dhasheen laakiin dad garab taaganay u baahan yihiin war meesha waa la iskugu heliya war meesha waa la isgacan qabtaa war meesha waxa weeye maanta markaan anigu laandheereynayo oo qol kastoon taago aan rag abgaala ku tashan qalbigaa ii dhisan niyadaa ii dhisan wax walbo aan leeyahan kalsooni laakiin hadda haddii la yidhaahdo war mee koynisa qaada war koyniska naga dhaaf ma baahni inaan sababta maxaa u leeyahay kalsooni ma qabo kalsooni ma qabo ha kalsooni ma qabo kalsooni rag walaalahe ku tashanay ma jiro ma jiriyo rag walaalaha ku tashanay waaye cabdulaahi duflo waaba diideenba yuu boos maxaa ka soo uray waaba diideenba ka soo tag cabduqaadir boos maxaa ka soo uray waaba diideen ka soo tag balwaan maxaa ka soo uray hay dadkiini maxaa ku diideen maxaa ku diideen dadkiini inaad sabood garaysaan oo waxa weye naagaha sharmuutooyinka ah ee dhilooyinka ee daaqadaha saaran libaaxyada u diraysid mana wasaysid nacalaa ku dhalay qaniis yo qaniis ku dhala haye mana wasaysid oo siil ku siinmayso oo meelo cidlanay ayaduna baadiya joogta adna baraha waa joogta nacalaa nacalada ku dhasho ku yaal haye naag walba habeen walba naag sharmuutaha meeshan ku saaran aasad hurruf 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 hurr baby way adkaatay ay ku leedahay haye waxaas miyaa marka meesha annaguna dagaal baan ku jirnaa war ma taasaa rataan inaan idinku daawanno runtaan sheegaya ninka la yidhaha gacma dheere fakata iyo haddii alku idmaya dadka kaleo aan soo wado baalahan idinka rifaya hadda idin sheegaya mid ii gacan gali wallaahi billaahi tala wuxuu yihi adii waayahay cadkeeyow ama ku cunay ama ku ciideey hooyaday ii banaan haddaan asaliyadii nacay ha haddaad noolaataan nin ragab miihi ilaan waxa weye wariyaa meeshaan anagu waxa xaniyeena ku joognaaniyo haddaa idin sheegaya ha meeshaan anagu kuma joogno waxa weeye laakiin waxaa idin tusayaa cabdulaahi yar cid uu yahay baan idin tusayaa ilaan waa idinka leexleexday waa idinka leexleexday haddaadan degadda markii abgaal la tumo oo la garaaco oo la dilo bay wax fahmaan markaasay wax gartaan asay dhahaan arrey intaanala ka jiraa hooyaday aa ii banaanaan ku dhahay hooyaday hooyaday baa haambiyaa foolatay abgaalow maanta laga bilaabo qol soysoy lagu ciyaaray qofkan ku arko yaa kufurtu billaahi maanta laga bilaabo waxa weye waa garaacaya asagii asaliyadiisaba maxaa iga gala aniga meesha weji maan kaleya waryaada war aaway bilaalkii igu shaargaray ku shaargaray bilaal bushaawo ku shaargaray kaalay kaalay dheh waca waca ha dagaal baa lagu jiraa khadiyad baa la difaacayaa dowladnimadiyaa la difaacayaa dadkii baa la mashquulinayaa waxa weeye laakiin abgaalkan lacag bay u maleya meesha la rabo waryaa meesha dad wax shaqada aan hayno iyo shaqada naloo soo diray iyo madaxweynuhu midow noo idmada maba taqaaniinba nacala idinku taala faa'iido ma lihidiin wax faa'iido ah oo aad leedihiin wallaahi billaahi tala inaysan jirin.
اسمه دانتي أدشيت بدين اسمه دانتي أدشيت عيد عيد كلا دانتو مجرتو هذا هو هي ستين هذا هو في عنتهاي أوريري هبل تهاي نو ما في عند واحد في عنده أنت عز إن لقط في عنتهاي مجرتو بهدل به وصعدا بهدل به وصعدا هذا هو شيء يعني ها مركا جبن نمدو سلاس معها دن نمدو سلاس معها شرفك سلاس معها كرامدو سلاس معها وعوي إن ماشان لهلاوي رك هيجن وجود دولة نمدو إلا إلى عليه دولة نمدو حبض بيكوتي من كم إيمان بريبل عالم كم إيمان الله توي كم إيمان ما أنتن براه بلشده وعوي حقنا وخصنوي هذا يدي شيء يعني لكن أذنك وحي اللي يذكره إيه وحي اللي يذكره بها قصب بكو دي بيسان سندلو عج إذي بري يسا أو الله يو بالله يو تلا إيه بابا وهي خدها يا مجريو وحاقة واد بحيني أما يهنقريو هو يدا أذي إنا تكبع هذا براه بلشدة أو يذكساره إنا إذكساره براه بلشدة إيه إنا داد كاسكاد عيو أو وحوي وناكسن أو ودام مرأة النقطة وحكا تحيي مرأة نين هيك لأنه ما أقان وشيء عادي على صوب بحية بعلها نكرف فيها قفك أنكو أركو داقد أسوق على هذا واللي لا حد رياه قفك أنكو أركنه وأود ما تيجي قرا ما أنت تاريخه ها يجي قرا ها يجي قرا ها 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 يكاتس كم تعلش كل شيء يا والله بالله تلاه والله بالله تلا بريم ملها بر كوان أبجال كان حولها بريم ملها ملا بريم والله هنا يبرين يبله تلاه حدا هل هذا هل هي بينا إذا كنا قبلنا ها بلن إلهي وحكو قال يا هل هرتاب قالوا أبي كنا مذا إيش يجي هرتاب قالوا ماشان أسكسو وحلا دليل ما يمشان هلاو ما يمقليسين ضد لما دليله ماشان دجال كلا قصوا واحد بحية براي هذا كون عادي ترم بدن ماشان وحلا دليل ما يو وحوي ضد لما الله هنا يعه بح بحية قعدت فورة جابك قعدت قلش وين بعد الخربة ما لنا نجوبن مال أمريكا ترى كذا أقوم هذا هرتاب قال باسكا واحد بعشة واحد غورة وين الشينا ماله والبلد بهدلية ما ماي هي وحكنا يا أبا تبر مركز تخطو تلفون سناب جات ولا حليل هذا أورينج لس سار فيري سناب جات فيري كده شو راح تسع سوقة هي قلت جنها تاني وقت كاتي ولا حاجة تصح سوق شير غري وحي أبقاله هلو شير غري وحي أبقاله هلو شير غري فيري جيت كان سناب جاتك اللي رياضه فيري ساو قرح راها يدي لا يدي كل درشي دي سوق كان عبد الله الدفلاء يا سلاحي موجود دي هورت ساو لا لا كان عبد الله الدفلاء اسمي ميسين نكان بحال كان على الله الله على ليه هاي hello baby I love you no aye qadiyad male gabadhaada ku difaacda difaaci mayo ninkaa wax galka difaaci mayo ma aanan laga hadlaa abaay ya abaay ruux badan ida ya abaay waxaan intaad la jiifto leen aye dadkaas ma difaac ku sugeeyna bar ma dadkaas aan difaac ku sugeeyna ilaahay baa ku dhaarshay aye waayahay hadoo baa la tagaaya mihi qolkii la tagaaya aa mid ka xumo electric jaban laho oo liiraado waxa way ee foto waxa ay magac is qoray mid ka electric jaban iyo mid kale oo inkaar qabo asagana feeray weyn oo buta nacla ku ta biniga wallahi inaana ka kala kreen oo leh warshanta liba gabadhaada waxa way mega taqaana oo waxa way naaga ficil iska celinaysa u dir ragixta dad wax u diri weysay waxa way milyoon roobla joogta waxaa jooga magaranaysa kuwa kale waxaa jooga kuwa arab dheer oo qatartooda leh arab oo naag arab dheer waa loo baahan yahay naagaha ficeeda iska cilmi dagaalku meel walba waxa weeye isagoo day abdullahi duuf la jooga oo afkiisa dhisikayaal ka dhacaan ma sheegin ma rabiyo mina wax soo daro ma rabiyo balwaana jooga aad sheegin ma rabiyo waxa baalki yaa ku soo haray abduqaadir boos ma rabiyo inuu duro wariyaha siyaasadda nagu difaacay marka anagu gabdha ma noqeyna gacmaha ma laabayna min yidaa ka jabayna no waa la idin ceyniya baalahana la idin karafiya cid idin cafinayso ma jirto baalaha idin karafiya ninkan ku arko asagoo gabar daaqad saaran libaax u turaya wallaahi bilaa asaga iyo naagtaba waa caayaya hadda kadib no face wiji aan ka leeyahay ma jirto wiji aan ka leeyahay qof aan wiji ka leeyahay ma jirto adeer macaan
no face ala abdullahi dufle dufki saadiga aso wuji ku wato imaha ha wariyada runtan laydi sheegiya cid idi ka cabsaneysay ma jirto lacagta waa baxaysan ama guriga xabartaa hadaadi wax ka dhacay ma jira abeen walba baad haba odayni la degan amaantay wuxuu dhiibaya libaaxyada iyo ma garanaysaa inta soo batraan u yahay kaar arag waaba baarta nin mursada oo ugu la dheere hal la yaabi mayo sababtoo ah waa nin dadkiisa garab taagan yihiin hay meeshaan baahi ma jirto cid baahan ma jirto nin walba qutul yoonkiisa waa helaa xataa lacagaha intaad noogu dheeshaan noo soo celiyana dhe waa ogolna xataa laftirkeed waxaad hesha wax ka soo celi xataa waa la ogol yahay ha laakiin dadka inaad difaacdeen dadka soo garab istaagtiin wa dadna walaa xisaaban wa lacagti laysiinayo la soo celiyay hay waaad balaaya ku xabsatay wa isma jecla qolo fiican ma jirto iyo bilaal bulshaawi waa idin jooga ha bilaal bulshaawi cumar caluuq baa idin jooga waa inaad difaacdaan difaac wiilashiina difaaca haddii kale de ka baxsada wiilashiina meesha noga tagaa nagu cabe meesha curadkiinii baa lagu baxdilay annagina waxba mahayn hahayna anag hahayna meesha waxa weeye wax dhiibi mayaan adinkii noogu laandheereysna haddaa wax dhiibi mayse wax dhiibaay yaa wax dhiibaay in aad isaday ahad maanto kale haye xaa qaldan wacaas lacaddow idinka wax bixiya bixiya madaxdii adinka ah aninkaa wax ah oo waxa weeye filladii fadhiya oo wax kasta qaatay oo taliyaashii qaatay oo wax walba waxa weye gacantiini ku jira baxsha wax gacanta fura fura aawiyaha u dheela abgaalka u dheela waxa weeye cid kasta unaa u dheesiin waajib baa idinku saaran maanta waxaa isla markaa tahay maalax baa tahay dalka adaa ugu sarreeya wax kasta oo waxa weeye dalkan iyo dibadda iyo gudaha ka yimaado adeeg kugu soo dhaca dakhliga dibadda iyo